adeed mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, khubaro dhinaca beeraha ah, sharci yaqaano ayaa lagaga hadlayay xeerka beeraha Somaliland iyo siyaasadda siidhka ama abuurka shinnida dalka, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland maxamed xaaji cismaan uu ka furay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee lagu falanqeynayo xeerka beeraha iyo siyaasadda abuurka dalka. Waa muddooyinkii ugu dambeeyey ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay waday. Roble cabdimoose, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa ka hadlay faa'iidada xeerkan iyo siyaasadda siirka. Labadanba waa laba siyaasadood ama laba dokument oo aasaasi u ah horumarinta beeraha. Waata koowaada, siyaasadda horumarinta beeruhu waxa weeye waa dokumentkii inoo tilmaamayay halkaynu marayno horumarinta beeraha ee aynu higsanayno. Waxay leedahay lix tiir: kobcinta ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka Ilaahay na siiyey, wanaajinta agro inputiska ama qalabka aynu isticmaalno wax soo saarka, kobcinta suuqeynta, dhismaha awoodda wasaaradda ee adeega ay beeraleyda u qabato, iyo kor qaadida kartida wax soo saar ee beeraleyda. Markay sidaa tahay, runtii waxa weeye waa hage fiican bay noqon doontaa hadda kadib. Mashaariicda beeraha iyo beeraha lagu horumarinayo aynu ku tilmaansano inoo haga. Ka labaad waxa weeye waa sharciyada siirka. In badan baa waxaa laga cabanayay tayada siirka, inkastoo wasaaradda horumarinta beeruhu aanay soo gelin dalka siir, aanay hubinin marka laga yimaado xuduudaha beriga. Haddaba xeerkani wuxuu naga caawinayaa maxaa siir waddanka mamnuuc ka ah, maxaa soo geli kara ee la isticmaali karaa, heerkee siirka lagu ansixinayaa, qofkii siir xun lagu qabto maxaa xeer ay nooga yaala, maxaa laga yeelayaa, see loo gubayaa. Marka runtii waa xeer aad iyo aad muhiim u ah. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha maxamed xaaji cismaan, isagoo oo ka hadlay xeerkan iyo muhiimadda ugu fadhiya qaranka Somaliland. Maanta haddii halka waxaan isugu limayay waxa weeye in aynu maxaaday dalkeena wasaaradda horumarinta beeraha sharcigeedii u dejisnaayo raaci si aynu halkan lagu ansixiyo ama si lagaga doodo. Qodobka labaadna waxa weeye siwiliska miraha maxaaday kuwa dalkeena iyo kuwa dabadaha inooga imanaya. Intaba waxa weeye waana arrin aad iyo aad u muhiima. Hadda wuxuu ku qorayay kolleyba English, laakiin af Soomaalida waa lagu qori doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan leeyahay deeshirku inoo furayahay wixii qodobka laga doodanaya maskaxdiina iyo dowladkeena ayaanu ka faa'iidaysan doonaa.